guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool ayaa la wareegay deeq lacageed oo loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaanada Sool Xaysimo iyo Buuhoole taas oo ay bixisay shirkadda isgaarsiinta Gulis xarunteeda magaalada Laascaano gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Gulis ee gobolka Sool Aadan Cali Noor ayaa ka warbixiyay lacagahan loogu talagalay abaaraha ka jira deegaanada gobolka Sool isagoo sheegay shirkadahan ay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadka ay abaartu saameysay shirkadda Gulis Telecom waxay ugu deeqday inay kaga qayb qaadato walaalahooda tabaaleysan ee abaaruhu aafeeyeen gobolka Sool, Buuhoole iyo gobolka Xaysimo inta deegaanka gobolka Sool ilaa Orboogays inay ku deeqdo lacag $50,000 ah waa ugu talagashay biyo dhaan 400 booyadood oo runtii waana ka yaraan kartaa waana ka kordhi kartaa dee duruufaha booyadaha iyo biyuhu isku mid maaha lacagtaas ay ugu talagashay dadkooda walaalaha ee dhibaataysan inay kala qayb qaadato waxaana ka mid tahay dadaalada dadka muslimiinta ah iyo dadka soomaalida ah runtii ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadkooda dhibaataysan ma aha waxay ummadana ammaan kaga doonayso iyo sharaf laakiin waa waxay dadkooda ugu turaso waxay awoodo shirkadda waa shirkad ganacsi oo faa'iido laga sugayo marka gudoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Sool ayaa ka mahadceliyay deeqdan lacageed oo sheegay inay wax weyn ka tari doonto u kaalminta dadka jiraysan aan u mahadcelinaynaa shirkadda Gulis isgaarsiinta oo deeq aad iyo aad u qiimo badan maanta halkan lagu guddoonsiisay deeqdaas oo tabarucaad ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato howlaha abaaraha iyo biyo dhaaminta gobolka Sool iyo meelaha gobolka Sool ku dhow sida Buuhoole iyo Xaysimo iyo gobolka Sool intiisa oo kale oo dhan oo deegaan aad u ballaadhan ah ayay waxay maanta tabarucaad ay halkan ugu soo gaarsiiyeen lacag dhan $50,000 kaga gudoomaynaa gurigan xarunta u ah shirkadda Gulis oo isagana ay maalgelisay ahna dhaqaale ka mida ku soo kordhay gobolka oo shaliba deeqaabku ahaa maantana inta biyaana uu yahay ay muuqato ay waxtar soo gaarsiiso siyaabo badan baa wax la soo taraa gobolka Gulis deegaamadan ay maaragtay abaaruhu aad uga jiraan ama gobollada oo isku mid ah isay ugu gurmato oo kale Mowrid Cali Star TV Laascaano.